موجودة ها او اوغيسين له مظاهرات كا وحا انو فسحاي دستور كينا وقودمدا او واوين اي حقوق ده بني ادم كا شعبي يا حريه القول كا اي كمت تورك واوين حير باجرا اورانيا اوغيسين هلا سي حكومه اوغيسين تمام مره مدحوينها وزيرك أريما جودها محمد كاين ورغد بو نوصو وحنوي يري بيتو تاينس أرقنو مركان ورغد دي وقي لو جيي وحنا لبا لما دهراتو إن سياك الصبح نوا قولي دان إحرو أنكو بلانو سياك كي بركة مكي تاي بو يري أرين باد ديك دقوا إيتيميه بريتو وشاله تومنك حفيز كاينو هاتو ورغد دوين سوغوريه سيدي ما كان يلا ورقد بو نو كان شاليتو ولي هي ان سكون ما ما طبن كان يحفيس كاي سيدي ما كنت تغني انا و مدوميها اسبحايسيغا اياك حيستي سيفي عن بان هو قرسينه و خيلي وحان كو يهري سين ام ما نشكلين لهن مظاهراتك خميس سكيورتيغا iyo bussishinisku ka dhici lahaa maadaama xeerku nasiinayo inaan cayino bussishinisku waxaan ku heshiinay markaa inaanu wuxuu soo jeediyeen ana waxaan doonaynaa warqadii ku taalay inaan ka dhigino meesha khayriyada la yiraahdo iyo beerta xurriyadda waxaan noo sheegay beerta xurriyadda in dad had qaal ku ganacsadaan dadkii suuq ka dhamaaday ka gubtay waanu ka tanaasulay meesha khayriyadda ayaan ku adkaysanay laana waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska centreska meelaha dadka ilaa iyo kontameeyada khayriyaddu meeshan dad kale ka hadli jirnay meheeda waa caano wax u dambeeyey madaxweyne muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayriyadda dhalin yaro badan iyo waxay amanka labada xafiis ee leedihiin xafiisyadiina ka dhiga la yidhaahay war xafiisyada ka dhiga ma inay khayriyada ayuu ka dhigan may xafiisyada ka dhigaysaan bay yidhaahay waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqono maanta marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aanu arintii marayno isku hayno maye ka daayo oo xafiiska xafiisyada ka daayo waxaa ka dhigtaan xafiiska magaalada saxay New Hargeysa war xafiiska New Hargeysa oo wadani baan leeyahay mar baan tagay waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi meel abaaraba ma jirtee yaa meeshii asharisay magaalatin maxaa halkaa ma horumarinaa nin ka mid ah wasiiradii wax soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin horta maalintii ma laga hadlaa war maxaa maalintii nagu soo celiyey nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa adee khamiista way dhowdahay aan lahaa khamiis maalin ba ka harsan ani war maalin kama harta waa brito khamiista nala ogolaa waa la bedelay wasiirka hadalkiisu qaatay maanta koodii barkiisan u noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay aan ka soo baxnay waxaan ka wada hadlinay waar maalinta waanu ku heshiinay maahdib haynoo celilina khamiis sabta ka dhigay waraayar sabay ka tahay waka halkaa markay mariso anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo oday reer soomaali baan noqday waxaan ku yidhi war maanta ergaan idi yahay weligii afar sano iyo bar baad joogtiin war weli may weligii tanaasul may sameyn war madaxdu tanaasul bay samaysaa waa lagu baxsadaa riyaal aynu halkaa labadeena inagii kulmiye aynu ku qasanay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha u dambaysata deegaanka oo inaga yeelay aanan odhan sidoo imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qalaxayaan aanan odhan ree isku reer baa tiran way qalaxaysaa war xishooda si aanan ula hadal toban wasiir bay ku yimaadeen toban si aan uga marina ayaan waxaan isticmaalay
diplomats channels rag aan ku ogey xil xij jiclaayna war meeshii aan la kala tin hadda la kala kaco maanta waxa saaray madaxweynihii gaarsiiye waxa jiraha wasiirka la soo hadal waxa jiraha yaan la kala kicin alxamdulillah channeliska ba shaqeeyay iyagoo diq iyo harkii taagan oo qof tobankan in shan ba hadasho mid qura oo oranaya war way hagaajiyeen waxa waynu ku heshiinay naga socodsiiye ma jirto ayaa telefoon soo dhacay telefoonka marku soo dhacay wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay qol buu la galay wuu soo noqday wixii isu kaaya daaya naga yar raali haada markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qaba madaxweynihii u soo diray waanu ka soo baxay shan iyo konton mirir ayaan dibadda joognay soo gala la yidhi waan soo galay wasiirkoo faraxsan hagaagsan uu si fiican buu u baanay maxamed kaahin marna waa maxamed marna waa kaahin aabihii kalo uu talayaa si saacan uu talayaa kiyo kaahin axmeda ayuu hadla wuxuu yidhi guddoomiye waan ku sharfinaa adaanu aawadaa wax u yeelnay intaasoo tanaasubaan kuu samaynay taasaan samaynay taasaan samaynay taasaan samaynay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin maantana maalintii waa kuu dayna khamiistii ilaahay khayr buu sidaan ku yidhi warqadan baan makaa qornee warqadan ku dhaqma waraddu maka waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay ilaahayen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno tii hargeysay bedeleen waxay idhahayen tii hargeysa waxaad tagtaan duruqsi baan u bixiy xafiiska ehrowa duruqsi matalan duruqsi xadkay ku taalaayo waa duruqsi baan ku yidhi war meelna maraayo ma jirto maye taa qaata oo adnaad wadigii naga adkaaday ee wadani ka adko ee warhay wax aqli gala laga adkaadahay wax aqli gala waxaan suurtagal maahe inaga daaya ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegaynay markaan arrintii eegnay waxaan noo qarignay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaan tii hore ee xafiisyada sidaa gobol oo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in warka daayo khayriyada warka daayo khayriyada inaan tii qaadano ayaan doonayna marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland xil weyn bayna saaran dadkeena inaan maanta ilaalina weeye waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta sii ku nool yihiin inagabay mutaysan biyo la'aan iskuul la'aan caafimaad la'aan shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku muranno waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaalay muuse wuxuu isu tolayaa shaadh isaga leeg oo hortii jiraba loo diiday muuse wuxuu doonayaa in Soomaaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo taas oo aan sinaba u suurtagelin muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin sidaa darteed shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah sidii ballantu ahayd berri waa khamiis waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan berri waa maalintii bannaanbaxa hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacabi ahaan waa siidhi waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga waxaynu ku afuufaynaa caburinta
حرقة شرع الدردعة يا فضوب كمواطنين تلوق يسنيو قارهان مسؤولين تأحزابته معارض كه سيرجو وعروقه دول مديدك ليس كدتك حلان مركب قطن بيسان خريطة ورا وهينكو أفوفي دو مواطن كستاو تشعل إن دلكن لوضيشو واللي قبت باديو قعنتا كاليجي تاليس أبو رما وينو صوبحا بريتو وها صوبحا يا قف كستاو يتابطي معيشة دغالي قرودي نلوش السياد كاتي شغالا أنت يريد حمودا نلني يردا كوابستي سعر برر كشدالك إيا الليد كعيرك إسكوشار يري أرماها سورنا مانتود أه وي حكومة الله دورتي إنا يوحكا قبطو هسي يشاي كفا شيلانتي يدو كو مشغول شي مورانا مدليسة يلا دقالك أحزاب تمعارضك تو قصوة ضيال لباتو قيست شعبك أما عيدنك أما اللبدو دبا كواسنا آدو قفية شقنادة وهديا ضركتان أما كشاكيدان عيدنك أمانك وشيقة فرينتا عيدنك أمانك ولا ليالو وحاتين هيبت دي غران كان لها وحاتين استانتا متليسة علن كي عيدة وحاتين كو الله قو سيحضو وحاتين إنما ضي يدي شعبكو وإذن حق نورية كرامة إيا كالسوني بإذن كوقبة تاس وكسي هاي سنكرتان إن آن لايدين أديكسن سياسة يا رمها اللولان كحسبية دا كان حايا عيدانكو وكما دح بنان يا سياسة يا اللولان كأوردان كي شالي كما أنت تشوغة أما كبري إيمان أيا دحدحاد باوتي إكفي تشيقنا دا أما رضا خلطان يا سياسة ديسان حكومة داني ويتغيسة عيدانو إنا واسوها ريسان وحدو شغين دونتان عيدا كان وحن حسو قران الى انت امانك ضلك يا ضدك قف كاستا ودي موادنك او جيستا ولا راح حساب تمي دونا ان شاء الله سيدو كالي وحن شعبك يسوسو وصو بحيا بنان بحا نبضيت وقو باغيا الى دوبان دعا كاستا وتعدي ويكالا كل مان عيدنك مو غالداسي وهي نغن دونان ديقال إيا مرخاتي لغو لحي سابتا موعد كستا ووحي يلو قيسي تشعبيقا سيدا نبت قليا دا دارين كودا وموچنية يناي مدهاراتكو كو قبسوا بيدونو حارون تقوبالك حسبيقا ووضاني قوبالك مروضي چيح كسو هرچي دا دوكسيقا فارح ومار إيا حارون تقود يوعد دمان تاغير اياشا حلّي بان نضا مسؤولين تحسابتا ايا تاغير اياشا ايا قفك سو مواد نور هواينو كقايب قاتو مظاهرات كالسلمي وهاو سوو ايمان دونا لبدا حرموت حرونتا قبلك حسبيقا وضانيه مرودي تشيح ايا حرونتا قود بيقا واحد ايا شعبك كتالا dadweynaha ku nool lixda degmo waxa la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga weed degmooyinka macal Haaruun iyo gacan libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga wadani waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga wadani iyo xarunta guud ee xisbiga weed gobolada degmooyinka maxamed haybe iyo maxamed mooge labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkan u noqon doona isgoyska total waxaana iyaguna toos u iman doonaan
لبضع حرمود يكون قبسوهم يوم ظهارتك سلمي جاه دقيقة أحمد دقح يكوي سود الكمي وحيتوصوا يوم ضهنا لبضع حرمود يحرون تقبل كه حسب جوادني يحرون تجود أعد لما عن قبل لضو قبل لضو يكون قبسن ضهنا وحنا هو جامين دونه وهجي دونه قدومياش قبل لضو.